waxaan aaminsanahay xilligii laga guuleysan lahaa al-shabaab waa la joogaa. Dagaalkuna ama wax kastana stage-ka ugu dambeeya markay soo gaaraan ayay adagyihin. Dagaal iyo wax kasta oo la samaynayo kow commitment-ya ah, consistency-ya ah, waxa kaleeto ah discipline. Saddexdiina meeshaan waa yaalaan oo madaxweynuhu laga bilaabo maalintii la doortay ilaa maanta commitment-igiisu isma bedelin. Waana ka shaqeeyey dhammaan goob kasta oo dagaal ka socdo iyo deegaan kasta oo shacab uu haysto. Dadka jooga ama siyaasadda ku matala ama goobahaas jooga in la dareensiiyo howl ayaga u taala inay tahay. Markii commitment-igaas uu la yimaaday, consistency uu la yimaaday, marnaba ma dhiklaan garay inay commitment-igiis oo maalin maalinta ka dambeysa waa sii socotay. Iyadoo la dhiig baxayo oo dhimashadu badan tahay oo marmarka qaarkood rajadu ay meel hoose tegayso, ayaa haddana discipline-kiisa madaxweynaha uusan marnaba in uusan asaguna niyad-jab muujin, dadka Soomaaliyeed u muujin ayuu ku joogay. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, annaguna dhammaan garbihiisaana. Adiga ilaahaaga dagaalama ma lihi sidii Nabi Muuse ee annaga garab taagan. Idinkuna waa jeclahay sidaas oo kale, intiin Soomaalina intaasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Dagaalka argagixisadaha waa nuuc kale, waxa la ysku haysta waa dadka. Qolo kasta oo dadku raacdo waa guulaysanayaan. Waana waxa dhammaanteen xildhibaanada iyo dadka siyaasadda ku matala deegaanadan ay halkan u joogaan, inay iyaguna dadkooda u yimaadaan, dadkooda xaalkooda ka warqabaan, kuna qanciyaan dagaalka si dhammaystiran oo aan kala harlayn in loo galo. Waxa kale waxay tahay dadaalada in la mideeyo stakeholderska, dadka dagaalka uu quseeyo, ha dowlad ha noqoto, meeshii caalamka ha noqoto, qabaa'ilkii ha noqoto, isteydidii ha noqoto, in la mideeyo. Waxaana jeclahay maanta wixii ka dambeeya, haddii state iyo deegaan deegaan iyo qoloqolo loo goli jiray, haddana in la mideeyey, la integrate gareeyey. Dadaaladii oo kasoo qaba hadda dadka inta jooga waa reer Galmudug iyo reer Shabeel, laba state waa oo qabaa'ilo kala duwan oo ayaga weynba wax badan ka dhexeeyaan, oo ay adag tahay inay isku gudbaan, ay maanta isdhex joogaan, iska garab dagaalamayaan, iswalaashanayaan, cadowgooda ay arkaan uu yahay Shabaab. Oo ku faraxsannahay dadaalada madaxweyne, waad mahadsan tahay in kii dowladda iyo kii golayaasha dowladda iyo kii dadweynaha iyo kii siyaasiyiinta kii caalamkaba mideynaysid. Meesha la taagan yahay aniga haddeertaan waxaan tegay xadka Shabeelada dhex ilaa beledweynena lagaan ku imaaday. Tuulo kasta oo aan joogo, qof aysan walwal Shabaab ku hayn maarka, qof aysan ka go'nayn meesheeda inay qoriga ka qaadatay ka qalab qaadatana ma arka. Annaga siyaasiyiinta ah waxay shubsheeg sheegayne dadka shacabka dagaalka Shabaab uma siyaasadaysna. Bacdama uusan u siyaasadaysnayn, annagana waxaan rajaynaynaa inaanan siyaasadaynin. Wix tartiib tartiib ayuu dagaalka Shabaabka usoo qaabaysmaya, loo fahmaya, dhagartooda loo fahmaya, annaga nafteenu aan creativity iyo hal-abuurno cusub aan la imaanaynaa. Madaxda sharafta ee qaranka, waxaan rajaynayaa inaad ku niyadsan tihiin in laga adkaan karo Shabaab. Annagana sidaasoo kaleeto kalsooni ah ayaan qabnaa. Marmarka qaarkoodna waxaa la yidhi adeegna loo kala weyn, maxaa hawlna loo kala weyn, adeegna loo kala yare. Dadka ay quseysana waxaan jeclahay halfway inuusan noqonin commitment-igu oo boqolkii boqol uu noqdo. Annaga hadda Guddoomiye Cali Jeytaa jooga, dagaalka hadduusan bilaabi lahayn meesha uu joogo ma gaarin. Marmarka qaarkoodna shaqsiga aa ka muhiimsan dadka, because wuxuu hogaani rabaan, bilaabay rabaan, ku dhaqaaqisay rabaan, dhiirigelinay rabaan, den dadku waa kusoo raacaan. Saasi la midana madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sameeyey, xafiisyadiisii iyo eelihiisii uu ku raaxaysanaa intuu uga soo tegay 10 maalmood ka badan meeshaan fadhiya. Waxaana jeclahay madaxweynuhu isagoo niyadsan oo rajo badan leh oo gacmo buuxa uu meeshaan yimaaday oo ciidan wata oo awood leh, gacmo maran Ilaahay kuma celiyo, isagoo guulaystay Shabaab dadka deegaanka in Soomaali guud ahaan aan khatar ku haynin inuu inta basekiisa ku noqdo meelaha kaleetay khatar ku haayaan dadaalada loo jiheeyo. Marka
سورد وهذا مركو ماتي ما قدوميها أقل كسرة قفتي جو حنك فيري سنة تردبي أو ما ألدو يتبارلمان كيري إيشيك إن حلو أنا دي ما لا يكون راح السنة ما دحين أنا فرنت وجرا هذا سعر غير بفرت فرنت إنه قدومي أوصل درم هاي مركا فرت وعن ربع قف كستا مش إيجوكتو شباب إنه هو خلف عادته وأقول ليسن كرنا نوان سوق ليسني بقول قرح كبدني عيدن كحوق الدرك الصوماليات يدي جانا ده قالوا كسر عن شاب يكو قرحين هرتوا حس حمر يكو قرح جرين حد أنا سيدا عبد الرحمن عبد الشكور شيء فول كفول عيدن كأيجا أيا ده قال كل حياة معني ذو حتى مشن كي عيدن كحوق الدرك الصوماليات إذا ما أمان ك يقف كسر حل كس أحو حل كساري هاي بتبادل الشعب كي بتبادل الدرك إني جوبه ده قال كسر أي تكتيني أيجا قري هتيل جوجا aanan hadda naftu ka baxaynin marka waxaan aaminsanahay dagaalka strategy-gu soo wax saxsiinay direction sax ah ayaa la haystaa oo wada sax ah ayaa la haystaa waxyaabaha yiri soo barbarheeqashadaana sida ugu dhaqsiya badan in looga soo tabto ayaan rajaynaya guul ayaan idin rajaynaya soo dhawaada bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu ku fududeynayaa in aad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo ku ogolaanaya in aad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo